mid waan ayo labaatan ka badan jiraayay mahay wal istamri arsooday nin aad u fikraayo ahaayo jirdiro iyo muslimi xamar adduunka kala xamar ka dhiga leelo waxsan mid kale oo isna magaca u sheegay oo isoo musta oo baxsan hebel la waabax wax alaayo fi tayada laha ka tayay wax bedel sidan si mahay meel xun baad u socotaay bedel 77 dagaalkii baa dhacay waxbarashadii buu sameeyay halka ee sidoo aha in musuqa iyo maxay ahayd eexda iyo iskarbsiga sidee ahay aad bay u fulxmay haye aad bay u fulxmay oo waxad moodaaba ha dadku intay iyo dadkii aqoonta lahaa ama madaxda ahaa ee aan systemka ku jiray iyagoo calaysan meel ay wax ka qabtaan la ayaa dagaal ugu jiray marka anagu macallimiin ahaan waxaanu jahway wala jahaynayaa dadkan way meeshan dhibaato taagan way walaalay looj walaal jahaynayaa way waxa weeyaan si dadku ay u soo noqdaan ay wax badan aanay u dareemin u jahaya dagaal xal bay u aragtay sistamka markaa jiray waxaanu u ciqaatan in xal moodeen dagaal marka bal sababee ya bal sababee qax ee waxa weeyaan haajiray waxa jiray waxa weeyaan saraakiish haye mara militeriga matare ha ama booliska waxad moodaysay in dadna xidiga ay saxdeen haye dad aqoontii leh oo qalma ay ka qatay yihiin marka cabashooyin badan oo ciidamadii kowba tahay okay ciidamada ha kow ayay ka ahayd sendeera ka mid ahaa sendeera ka mid ahaa waxa ka mid ahaa bahalkan iyo muxuu ahaayeen waxa ka mid ahaa lixle lixla ka mid ahaa waxa ka mid ahaa triyuun inta xabad xabad baan garanayo maahay dad badan oo aan iyagu bartaaba ka dhaqaaqin kuwa ka hooseeyeyna ay madax u noqdeen waa horta ciidanka oo dhammi u cabursanaa waa cabursanaa ciil baa hayay marka dhankan loo jihi jeeyay jehle loo jihaynayo okay nin la oran jiray maxay haal ahaayo la oran jiray wax wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka mar laga dhigay afgana ka dhigay markaasi war caafimaadka anigu mayhi askari baan hay sarkaal baan ahay oo wax baan lahayahay aniga caafimaadka iga da waxaa loo oran jiray magac buu lahaa wuu xiray waaya ha in xaaji masala la oran jiray in xaaji masala in xaaji masala ayaa la oran jiray wuxuu ahaa nin yaablo buu ahaayo arruntiisa qaar ka mid ah halkan mar inala joogay oo xaaji masalayaasha ayaa gabadh arab intay guursadeen caruur ay u dhashay caruurtii halka caruura ku yaalatay soomaaliya kala maarmi mayse isku dhex jira marka waxa weeyaan annaga macalimiin ahaan iyo bahda waxbarasha aad iyo aad baan markaa u kacsanay waanu ka xumayn magaraysaa sida dalka loo wada waxna kamaanaa qaban karay manaanana hadli karayn ya marka anagu dagaalkan waxa baan sooni maraxil baabu arkay ninkan ya marka halku uu arkay wuxuu noqday in dadkii loo jiheeyo kii qori qaadan karaana qorihii la siiya kii wax bixin karaana dee uu wax bixiyo laakiin anagu boarding school baanu ku jirnay marka marmarkaanu xamar nimaadnana waxaanu arkaynay cabashooyin badan iyo dhib badan oo dowladdu ku haysa dadweynaha iyo siiba ciidamada okay oo saalika ma ahayn sida wax loo wado malaanay hadli karayn waxna may qaban karayn